soomaali marka aad fiirisid بسم الله yani الرحمن inta الرحيم iskuula ee ku taala الحمد لله رب yani العالمين inta iskuula ee ku taala وصلي waxaan xusuustaa haddirsan xamar waxaan ka xusuustaa al-imra iyo al-abadir al-imra waxaa lagu baran jiray yani si fiican luqadda ingiriiska lagu baran jiray macna in badan yani sidaasoo kale al-abadir wuxuu xoogga saari jiray luqadda carabiga طيب marka luqadahan aan baranayno kuwa talyaaniga jira dabcan oo markaas soomaali ku yaala dabcan way jireen laakiin waxa ugu badan aan soomaali haddaan nahay barano waa luqadda ingiriiska iyo tan carabiga xirfad marka wax soo saar ma tahay luqad ma aha waxay sano ahayn marka waxay tahay ummaddan horta awalan turjumaan ma noqon karto turjumaan ummaddan ma noqon karto sidaasoo kale soomaali waxay dhahdaa oo waxaa isqilaafaya haddaan ummaddii dhan bay wada luqado barato maxaa yeelay waxaan aragnay shantii soomaaliya isa socota saddex ka mid ah haddaan yarayno saddex luuqadood afar luuqadood shan luuqadood ay ku hadlaan hadduu fiirso caalamka macquul maaha lagama helo lagama helo caalamka arrin noocaas oo kale bal waxaan ku qiyaasi karnaa soomaalida dadka ugu luuqadaha badan caalamka marka la eego taan waxaa caddeyn kuu ah yurubta markaa timid yacni maalan ama maraykanka maraykanka luuqadaasi keliya ingiriiska yaqaanaan marka la fiiriyo boqolkiiba sagaashan iyo sagaal luqadda ingiriiska yaqaanaan allahuma isbaanishka markaa u xigta ee markaas maadaama laatiinkii ay ku badan yihiin ay joogaan yani gudaha maraykanka maraykanka marka aan leenahay qaaradda ulama jeedo yurub iyo mow waddan walba wuxuu leeyahay luuqaddiisa si gaar ahaaneed luuqad kale waxay u noqotaa wax markaasi un wax loo baahan yahy oo kale ikada wix la midka tusaale ahaan intaan aqaano waddamada khaasatan ingiriiska ingiriisi aada u xishmeeyaanay kaaday kuaday bartaan waxaa u dheeri ah faransa ayay ku daraan isbaanish ay ku daraan horan u fiirso sidoo kale luuqadood holandeeskay bartaan waxaa u dheeri ah luuqadda ingiriiska faransa way kusoo daraan ama jarman way kusoo daraan ayagana ayib laakiin tooda asal u ah manaha tooda ayaa waxay ka tahay ama ay la tahay waxa adduunka ugu qaalisan ama annaga soomaali marka aan nahay taani naftirkeed macnaha yani kolley haddaad baratana had wax ziyaada ma lahan sidaa darteed lama bartaba yani waxaana keenay arrintaasi burburkii waddanka ku dhacay ayaa taa sabab u ah marka tayib ummaddan ma noqon kartaa turjumaana marka ama dad hadda luuqadyahana ah languisticeed ahaanoo wuxuu ku leeyahay aniga intaasoo luuqadan aqaanaa aniga sidaasaan ah luuqadahaasaan aqaanaa tayib ummad waxaa lagu qiimeeya ma luuqad ba mise wax soo saarkeeda lagu qiimeeya ummad waxaa lagu qiimeeya waa wax soo saar ma soo saarna anaga maya arrinta luuqad intaanan ka bixin waxaan xasuustaa waddanka holland gabar ayaa waxay yani markaasi ku milanta dadkan yani holland ku milanmay ee markaasi xataa diinta taqriiban yani ka tagtay oo kale ayaa waxay soo saartay barnaamij barnaamijkaasoo la dhahaya yanihi soomaalida barnaamijka qusay waa soomaali ayada gabadha waxaa barnaamijkaasi uu yahay reerbaadiyaasha iyo qaxootiga weliba ereyga qaxootiga ma hubo laakiin waxa uu ahaa reerbaadiyaasha waan hubaa boqolkiiba boqol maxaa raacay ma kuwii gaajaysnaa ayaa raacsanaa mise qaxootiyaa raacsanaa labadaasaanan hubi almuhim macnaha reerbaadiyaasha iyo qaxootiga barnaamij dhan oo telefishinada laga soo daynaya taxana aada u awood badan inta ay fiirsanayan ay badan tahay macnaa dadka fiirsanaya barnaamijkaasi gabadhaasi iyadoo soomaali ah ha ka baxday diinta islaamka tayib wayba ka baxday laakiin ummaddiyaa waxay ku noqotay maxay laf dhuun gashay barnaamijka marka aada fiirisid waad yani waad yaqiqsoonaysaa macnaha xumaantii la dhahayay un ayay ka hadashay reerbaadi inay soomaalida yihiin inayn waxba baran markaasay wiilada waraysanaysaa soomaali ah barnaamijka kole youtubeka uu ku jiraa waa la arki karaya waa barnaamijyo badan yacnihii wiilasha marka ay waraysatay macnaha badankood wiilasha u fiirso waxay leeyihiin midka marka la wareyso holanaad joogtaa hadeertan maxaa mustaqbalkaada aad rabtaa wuxuu ley ana luuqadan rabaa inaan barto haye kadib marka aad baratid way ku qoos qoslayaan macnaha yani barnaamijka marka telefishinka laga soo daayay ayadaa la waraysanayaa telefishinkii barnaamijkii marka qayb qaybaa loo soo qaadanayaa markaasa holandeeska fadhiya macnaha saaxada ama maxaan ku dhahay meeshaasi barnaamijka uu ka socda fadhiya way ku qoos qoslayaan maxay ku qoslayaan wiilkan soomaaliga ah waa la wareysanaya waxaa la leeyahay maxaad rabtaa inaad mustaqbalka noqoto wuxuu ley waxaan rabaa anig luuqada holandeeska inaan si fiican u barto oo turjubaan aan noqdo xafiis aan fadhiisto bis intaas miya hawle intaasaan rabaa aniga mid kale haddana la wareysanaya haddana meel kale u jooga ogow waxaan ka soo qaadaynaa kan wuxuu jooga matalan tusaale ahaan meel hadda isku raacsannahay oo aan naqaano haddaan u imaano matalan macnaha muqdishaan dhahina waddamadan kale waxba yaanan isku mashquulin muqdisho qofkan marka madiina u joogay madiinaa laga wareystay
كورن قف بكاره جوجا هدنا أوتك تي وريستي وحيتين معناها هي كورن معناها يعني محاطر تأمين الدرتو وحي يري أنا يقول حربنا أنا معناها رير في عن إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها ويبني مجده جدلا فروح الفذ يعليها ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها عن العليا مغانيها لينسوا جليل علا قصصا هنا أحلام ترويها لينسوا جليل علا قصصا هنا أحلام ترويها